munaasabadda oo ahayd mid tababar loogu soo xiray ciidanka tirsan ciidanka ilaalada xeebaha Soomaaliya ayaa ka dhacday dalka Djibouti gaar ahaan xarada ciidanka jandarmariiga ee duuleedka caasimadda dalka Djibouti waxaana munaasabadaasi ka qayb galay madax kala duwan kuwaas oo ay ka mid ahaayeen wasiirka cadaaladda ee dalka Djibouti mas-uuliyiinka kala socday maamulada Puntland iyo Galmudug iyo madaxa hay'adda midowga Yurub u qaabilsan tababarada iyo wacyigelinta ee EU Cabinet-ka loo yaqaano qusulka safaaradda Soomaaliya iyo qaar ka mid ah saraakiisha sarsare ee qaybaha kala duwan ee ciidamada dalka Djibouti kuwaas oo ka mid ahaa taliyaha ciidamada jandarmariiga Colonel Sakariye Xasan Aadan munaasabadda ayaa waxaa hadal ka soo jeediyay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ka qayb galay kuwaas oo ay ka mid ahaayeen wasiirka dekedaha ee Puntland iyo wasiirka kalluumeysiga iyo khayraadka ee Galmudug waxaa sharaf noo ah inaan idin kala soo qayb galo xafladan aadka u qiimaha badan runtii waxaan rabaa mahad ballaaran inaan u soo jeediyo iyo ka minister oo markii u horeysay aan ahayn ee markii saddexaad ee tababar noocan oo kale ah ay u fidiso Soomaaliya qaybaheeda waanu ka midnahay innagoo Puntland run ahaantii 71 askari bay noqonayaan hadda inta tababarkan qaadatay waxtarkoodiina aad ayaa looga dareemay deegaanadii sidii loogu tababaray iyo ujeedooyinkiina waa ay muuqdeen waana ay ka soo baxeen sidaad maqasheen asbuuc ka hor ciidankii ay AU Cabinet-ka u tababartay Galmudug waxay gacan ka geysteen soo deynta 4 nin ee u dhashay waddanka Thailand waxayna taasi ku tusaysaa faa'iidada ku jirta tababarida ciidan xirfad u leh la tacaalida burcad badeedda ciidankan maanta tababarka loo xirayo waxaan rabaa inaan ku booriyo maantay waad ka baxdeen gobol iyo qabiil waxaad tihiin ciidan qaran Soomaaliyeed difaaci doona ciidamadan tababarka loogu soo xiray dalka Djibouti oo tiradoodu gaaraysa 35 askari ayaa halkaasi tababar uga socday muddo 6 toddobaad ah waxaana ciidamadani ka kala yimideen maamulada Puntland iyo Galmudug Ahmed Cabdi Kariin Maxamed Universal TV Djibouti